beeshan Soomaaliyeed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa maanta jawhar ku caleema saartay suldaan cusub ee beesha odayaal dhaqan wax garad Salaadiin boqor iyo siyaasiin reer Hirshabeelle ah ayaa ka soo qayb galay caleema saarka iyo aanu shubka suldaan Cali suldaan Ciise suldaan Umar oo ay beelaha la hadashiile ee Shabeelaha Dhexe u garteen in uu hoggaamiyo ugu horeen odayaal dhaqan siyaasiin iyo nabadoono xaflada caleema saarka ka soo qayb galay ayaa sidan kula dardaarmay suldaanka cusub ee maanta la caleema saaray waxaan caleema saareynay suldaan Cali Ciise Umar suldaano kii la mahdi Allah ka dhigo kii dadka iyo dalka u roon Allah ka dhigo kii bilcaanta iyo barbaarka u roon Allah ka dhigo suldaano sir la aw saafi ahaw saabkaada bi aqaade sir la aw saafi ahaw kulli iyo kulli xafladan lagu caleema saarayo suldaanka suldaan Cali suldaan Ciise Umar aniga waxaan warkayda ku soo gaabina ugaas Caliow kii diinta iyo dalkii Soomaali mahadi Allah ka dhigo Qor Ismaan Nuur ayaa suldaan Cali suldaan Ciise suldaan Umar ku soo dhaweeyay hoggaamintiisa cusub suldaan Cali Ciise Umar waxaan leeyahay suldaanow waa midkii maanta nasiibku u yeeshay saldanada Shiidlo ee tawfiiqda lagu yahay maanta inuu hoggaamiyo lixda beelood oo Shiidlo oo Ilaahayna raali ka noqday suldaano warta soo dhawow suldaano waxay ku dhiibatay Shiidlo saldanaday lahayd ay ku dhiibatay waxaan ka rabnaa amaanadan ku dhiibanay sidan kugu aminay adna inaad noogu kalsoonaatid an tu'addu al-amanati ila ahliha an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl hoggaankiina haddii hadda macnaha maalin har iyo haween waxaan rabaa inay idii socdo dhiiggeeda idii horo nafteeda idii baabiiyo haddii macnaha danta guud ku jirto waxaan u ahay diyaar anagana waxaan ku dadaali doonaa cadaaladda adduunka iyo aakhira oo u dhaxayso Fortuna Abdirahmaan Aadan SBC magaalada Jowhar anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo qurma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir